madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siliici ayaa maanta ka qaybgalay xuska maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda khayraadka biyaha ee magaalada hargeysa. munaasibadda loogu dabaaldegayay xuska maalinta biyaha adduunka ee 22 March oo caalamka oo dhan lagu xuso, islamarkaana maanta lagu xusay gobollada soomaaliland, waxaa kale oo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee biyaha looga faa'iidaysan karo iyo waajibka bulshada ka saaran horumarinta iyo joogteynta biyaha. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil siliici oo hadal kooban ka jeediyey munaasibadda maalinta biyaha adduunka waxa uu ka warramay faa'iidada biyuhu u leeyihiin noolaha. waxa kale oo uu ka warramay qorshayaasha xukuumaddu ku doonayso in biyaha lagu joogteeyo, isagoo bulshadana u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta iyo joogteynta biyaha. waxaana ka mid ah hadalkiisii: biyihii waa la heli karaa, kolka biyihii la helana waa in la helaa in sidii loo sustain garin lahaa ee aan u joogtayn lahayn xanashadoodii, fayadhowrkoodii, qalabkii iyo dayactirkoodii loo joogtayn lahaa. waxaa ina wada saaran waxa weeyaan, haddaan Hargeysa usoo qaato mataal gaaban, Hargeysa maanta waxaa ku nool 100,000 oo qoys. 100,000 oo qoys hadduu nin walba uu dareenkiisu ku xidhan yahay inuu biyahani u kaydsado, oo 100,000 oo qoys, qoys kastaaba 200 oo litir oo keliya kaydsado oo foosto, waxa weeyaan waa 20,000 oo mitirkiiba ama 12 million oo litir. 20,000 oo mitirkiiba one day Hargeysa kaydsatay waxay seefgarayaan 20,000 oo mitirkiiba oo biyo qaaliya inagu ah oo water biyo hoose ee dhulka oo inaga dhammaanaya. laba jeer bay faa'iido helaysaa: mar waxaad seefgaranaysaa lacag kaa baxda, marna waxaad seefgaranaysaa biyaha faraha badan leh ku soo baxaya suuqa. wadowtiina waxay ku yihiin isla dhulkay dhib ku yihiin, wadooyinkii bay goynayaan, ciiddii bay naga qaadayaan. marka waxaa loo baahan yahay in cid kastoo ay naga mid yihiin aan mas-uuliyadda magaalo iyo miyiba aynu culays ka saarnay, nin walba inta ugu yar u kaysan kara awooddiisu gaadhayso waqtigii aan hor ku daayay inaan maarta aynu kaysanno. haddaba dowladda Soomaaliland iyo wasaaradda khayraadka biyaha waxaa ka go'an in arrintaasi wax laga bedelo, waxaan laga qabto sidii loo joojin lahaa biyaha roobka ee badda galaya iyagoo aan laga faa'iidaysan inaga guuro. siyaasadda dowladduna waxay tahay in la diyaariyo istaraatiijiyad qaran oo daraasad iyo qorshe ku qotoba muddada dhow iyo muddada dheerba. wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane baashe cali jaamac oo hadal kooban ka jeediyey munaasibadda xuska maalinta biyaha adduunka waxa uu yidhi: haddaan in yar ka sheego taariikhda hawsha maalinta la asteeyey kalfadhigii qaramada midoobay ee sannadkii 2009-kii, waxaa soo baxay go-aan tirsigiisu halkan ku qoran yahay 47/93 oo lagu go-aamiyey inay maanta noqoto maalinta dadweynaha adduunka ku nool inay xusaan biyaha, waayo biyuhuna waa nolosha, noloshuna waa biyaha. sannadkana waxa weeye horumarinta iyo si ay u suurto gasho waxaa loo qoondeeyey in la fuliyo fariimo qaaliya oo muhiima iyo habsami u adeegsiga khayraadka biyaha iyo ilaalintooda. ujeeddadaynu isugu nimi maaha biyaanu ka dharagnay, maaha biyuhu waynu xafladaynaynaa, waa isxusuusin si aynu biyaha uga faa'iidaysan lahayn, u dhaqaalaysan lahayn, inta yaraynu haysano u dhowran lahayn. waxaanu isku dayi doonaa inaanu ilaalino nooca biyaha iyo fayadhowrkooda. sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Ibrahim Siyaad Yuunis oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasibadda xuska maalinta biyaha adduunka ayaa sheegay in bartamaha sannadkan uu si rasmi ah u bilaabmi doono mashruucii ballaarinta biyaha Hargeysa. waxaana ka mid ah hadalkiisii: mushaaradeedu sannadka waxay nahayd aan ku soo qoro kuwaas hawshiisii iyo tarbankiisii iyo hawshiisii waa dhamaatay, reerkii waa la soo iibiyey. maanta oo aynu joogno 2 March 2064 kooxina barbadda kusoo jira oo qaybtooda kooban aynu rajaynashay tronka abril inuu soo barbari soo taago, qaybta labaad aynu rajaynashay sida laanta kaamil inuu markabka labaad in soo taago. kaanshaalla ilaahay marka sameeyay meeshii hawshoodu waa dhamaatay waa la bixiyey, dhismayaashaana hawshoodu waa dhamaatay waa la bixiyey. in ruuxa ay maha oo hawshii si rasmi aynu u bilowno mashruucaas meel wanaagsan buu marayaa. muddo dheer baa laga sheekeynayay, laakiin sannadkan wixii isku dhan noqon doonaa sheeko maha waa ficilkii
إلهي وحن ترجعنا إن مشروع إلهي وقوليو هكيسة صوتها لبنته ويبك تنميك وحكالي او مناسبه هذا اللي كتشي دي وزير الدوله وزاره الخيرات كبيها عبد السلام محمد حسن هي قاسمها جوده وزاره الخيرات كبيها مدني عبد الرزاق شامع نور او كورمي مهمه بيه اوليهن ادمها وعن بلشده وسو جيديين اني كفايديستان بيها روبكا عسكا مالنت بيها دون كي لبي لباتن كمارش وحكى له يكون هذا اللي كتشي دي وزير كوحيينكا وزاره الدب الدجين تمرون مع حسين قولن وزير كوحيينكا وزاره الشقاده يا رماها بلشده مدني عبد الواحد عبد الرحمن عبد القادر ايو وزير كوحيينكا وسارد الدين تيا وقافتا إيو وكيلكا هيدا يونسيف وكوها اللي يمقع هيدا سوافلكا وعن كورمين سيدا لوغو بهاي اي إن بلشودو كفا إذا استبيها روبكا إيو إن ليلاليون دافد بيها إيو هرومرين تبيها